gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa ka qayb galay kulan uu shir gudoomiyay wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin Maxamuud kaas oo sidoo kale goobjoog ay ka ahaayeen wasiirada dastuurka maamul goboleedyada dalka. shirkan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa lagu gorfeeyay arrimaha dastuurka iyadoo si gaar ah diiradda loogu saaray la tashiga hay'adaha dastuurka ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo maamulka gobolka Banaadir. kulanka waxaa si qoto dheer la iskula falanqeeyay cutubiyada 10 ilaa 15 ee dastuurka meelgaarka ah kuwaas oo ka mid ah qaybaha dib u eegista lagu sameynayo. wasiirka dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo khudbad ka jeediyay shirkaasi ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la dardargeliyo sidii dastuurkaani loo dhammaystiri lahaa. gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo ayaa madasha ku soo bandhigay aragtida iyo talooyinka maamulka gobolka Banaadir isagoo booriyay in wax ka beddelka dastuurka lagu saleeyo xuquuqda iyo matalaadda shacabka Muqdisho.